labaatanka Diseembar oo ah aasaaskii ciidanka booliska Soomaaliya oo maanta ku beegnayd ayaa lagu qabtay xuskeeda magaalada Muqdisho. Munaasabaddan oo gaarka ah booliska Soomaaliya ayaa waxay ka dhacday weynaynteeda garoonka Injineeri Riiso ee magaalada Muqdisho. Munaasabadaha ciidanka qaybaha isku jiraan marka la gaaro ayaa waxaa ka qayb gala madaxda ugu sareysa dowladda oo khudbada ka jeediya sida looga bartay, waxaana la filayay inay ka qayb galaan midkood madaxweyne Farmaajo ama ra-iisul wasaare Khayre, balse labadooda midna ma aysan ka qayb gelin macada sababta ay ugu baaqdeen isla markaana ka reebtay inay la dabaal degaan ciidanka booliska Soomaaliya oo ay ku dhiirigeliyaan shaqada ay u hayaan dalka si ay u helaan booliska kalsooni ay ku sii wataan hawsha ay hayaan. Xafladda ciidanka booliska Soomaaliya oo ka dhacday garoonka kubadda cagta X Stadium Konis ayaa waxa ugu saameyn badnaa madaxda ka qayb gashay wasiirka amniga xukuumadda Soomaaliya iyo taliyaha ciidanka booliska Soomaaliya, waxayna u hambalyeen booliska Soomaaliya. Wasiirka amniga xukuumadda Soomaaliya Maxamed Abuukar Islo oo madashi ka hadlay ayaa waxa uu sheegay muddooyinka la soo dhaafay inay fashiliyeen ciidanka booliska Soomaaliya falal amni darro oo kala duwan. Dhammaan waa la wada soconaa horumarka iyo waxqabadka la taaban karo ee booliska Soomaaliyeed gaaray muddooyinkii ugu dambeeyey. Waxaa xusid mudan dhacdooyinkii muhiimka ahaa ee booliska qabtay, sida ka hortaga cadowga ummadda Soomaaliyeed ee Al-Shabaab oo tiro aada u badan ciidanka booliska gacanta ku dhigay, fashilintii iyo gacan ku dhigidda dhagarqabayaasha ku howlan waxyeelaynta ummadda Soomaaliyeed, gacan ku dhigidda gawaariga qarax laga soo buuxiyey sida gaarigii lagu qabtay xaafadda Hodan, baaridda ururinta cadeymaha iyo dabagalka joogtada ah ee ku hayaan dambiilayaasha isku filnaanshaha booliska Soomaaliyeed inay awoodaan tababarada ciidanka Soomaaliyeed, taas oo lagaga kaaftoomay dad shisheeye oo ciidankeena tababaro. Tahsiis Ibraahim Axmed Okey, TV Universal, magaalada Muqdisho. Taliyaha ciidanka booliska Soomaaliya Cabdi Xasan Maxamed ayaa waxa uu xusay in duruufo adag ay ku xidhan tahay ciidanka booliska muusan caddeynin waxa ay tahay duruufta. Sidoo kale waxa uu sheegay in la siiyo ciidanka booliska Soomaaliya tababaro fiican. Ay jirto duruufo adag oo ku xeeran haddana nabadgelyada aanu maanta haysano ee arrimaha gudaha iyaga saldhig u ah, sidii loo tayayn lahaa saraakiisha iyo ciidanka intiisa kale, waxaana had iyo jeer la siiyaa tababaro kala duwan gudaha iyo dibadda. Tababarahaasoo kuwa dhaadheer iyo kuwa gaagaaban ba leh, ilaa heer jaamacadood leh la gaarsiiyo tababaro gaagaaban iyo kuwa dhaadheer oo ay ka faa'iidaan ugana faa'iideeyaan ciidanka intiisa kale si ay u gutaan waajibaadka qaranka ee loo xil 76 sano ayaa kasoo wareegatay aasaaska ciidanka booliska Soomaaliya, waxaana inta ay socotay munaasabadda dhowrtus iyo gaadi kiciyaar ayay ku soo bandhigeen ciidanka booliska Soomaaliya goobta. Maxamed Buutaan Yuusuf, Star TV, Muqdisho.